arrinkaas weli ma cadeyn karno booliska Soomaaliya iyo wuxuu u taalaa arrimahaas dadka ku shaqada leh. Annaga waxaan ognahay inaan aragna ninkaas, laakiin still shaqadiisa waxa waaye way dhiman tahay. Halkani waa isbitaalka Soomaali Sudanese, waxaa ku sugan gabar yar oo maalinkii shalay ahaa laga soo badbaadiyey qaraxyadii ka dhacay iskooyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa maamulka isbitaalka waxa ay sheegeen in lagu muransan yahay, islamarkaasina ay halkan soo gaareen dad aad u fara badan, islamarkaasina sheeganaya in ayagu dhaleen gabadhan, islamarkaasina ay u gudbi doonaan laamaha ammaanka. Isbitaalka shaqada ugu qabtay gabadhan yarta oo masiibadu ay ku haleeshay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gabadhaas oo hooyadeed ku weyday qaraxaas, shalay ilaa haddana ku sugan isbitaalka Soomaali Sudanese oo u sameynaya kaar caafimaad ilaa shalay ilaa hadda. Gabadh yarta xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay hadda, sidii shalay ahayd waa ka fiican tahay maasha Allah. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in gabadha firir uu ku jiro, qalliin ay geli doonto tomorrow, weliba laba qalliin ay geli doonto. Xaaladeeda caafimaadna aad ayay u fiican tahay markii laga reebo firirkaas yarkaa ku jiro. Aada u mahadsantihiin isbitaalkuna intaasuu gabadhaas u sameeyey dadaalkaas tirada badan oo ilaa shalay ilaa hadda isbitaalku uu fidinayay gabadhaas yarta. Arrinkaas weli ma cadeyn karno booliska Soomaaliya iyo wuxuu u taalaa arrimahaas dadka ku shaqada leh. Annaga waxaan ognahay inaan aragna ninkaas, laakiin still shaqadiisa waxa waaye way dhiman tahay. Way jiraan shalay markii gabadha la keenay dad kale jiray oo way ayagana weli sheeganayo, laakiin sheegashadooda waxa waaye shalay ay ku dambeysay. Hadda ninka ku dambeeya ninkaas odaga waaye, asagana waxa waaye wuxuu u taalaa qolyaha oo ku shaqada leh inay soo kala cadeeyaan. Axmed Maxamed Xuseen, CBITV, Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها